dalkan lagu aamini karaa xildhibaan ha ahaado ama ha ahaado madaxweyne ama mas-uul ha ahaado sidee loo heli karaa weeye mas-uuliyiin iyo hoggaan u qalma ummadda soomaaliyeed. Su-aalahaas ayaan maaragtay bandhigi doonaa insha allahu tacaala. Dadweynaha soomaaliyeedna wixii maaragtay su-aalo ah way soo weydiin karaan iyagoo aaladda facebooka youtube-ka naga daawanaya. Haddaba daawadayaal, waxaan idin barayaa martida caawa telefishinka somali cable ee barnaamijka yaa mudan ka qayb qaadanaysa. Waa xildhibaan cismaan xaaji cali oo ka tirsan guddiga dibogeysta dastuurka ee labada aqal ayuu ka tirsan yahay, waana xildhibaan ka mid ah xildhibaanada waqtigu ka sii dhammaanayo. Waxaa kaloo dhinac fadhiya axmed sire maxamed falagle, wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka galmudug. Waxaa kaloo ku xiga senator mustaf maxamuud qodax, waxaa loo yaqaanaa mustafa qodax ayaa loo yaqaanaa, waa senator ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya, iyo professor maxamed axmed maxamuud oo ah falanqeeye si arrimaha siyaasadda aad ugu xeel dheer. Soo dhawaada marka hore marka waxaan ku bilaabayaa xildhibaan cismaan xaaji cali aan ku bilaabayaa. Cismaan, guuldarooyin badan ayay dadka soomaaliyeed aaminsan yihiin in mas-uuliyiintii iyo hoggaamadii soo maray dalka lagala kulmay 2020-ka ayaynu maraynaa. Waxaad bal ka warantaa sidee lagu heli karaa hoggaan iyo xildhibaan u qalma kana samata bixin kara dadka soomaaliyeed dhibaatada maanta taagan? Waa mahadsantahay xasan cadde, martida wasiir Falagle iyo senator Qodax iyo prof maxamed, dhammaan waa salaamaya, iyo tv-ga Somali Cable. Su-aasha haddaan u galo, sideedaba dalkan 60-kii ilaa iyo maanta oo uu 60 sano jirsaday markii dowladnimada la qaatay, dalku wuxuu ahaa parliamentarian buu ahaa. Waxaan u malaynayaa hal mar dowladdii kacaanka ahayd oo 99-kii inay ahayd baan filayaa, ayaa doorashadii halka xisbi ahayd ee xisbiga hantoodaaga ayaa lagu galay. Inta kale aadan cadde ilaa maanta oo madaxweyne farmaajo baarlamaan baa dooranayay madaxweynaha. Waxaan rabaa horta hay-aadka dowladda institutionska baarlamaanka waa hooyada dowladnimada Soomaaliya. Waxa weeyaan hadduu baarlamaanku tooso xitaa madaxda ay u doorayaan iyo hay-adda garsoorka iyo maxayla qofka baarlamaanku waxa weeyaan saddex shaqo oo waaweyn buu qabtaa, oo midda ugu horeysa ay tahay dee isagoo inuu dhalayba dee madaxdii dalka ama dooranayo madaxweynihii oo xukuumaddii ansixinayo. Waxyaabaha laga rabo marka waxa weeyaan, kow waa inuu horta dee la xisaabtankii saddexda shaqo waxaa ka mid ah inuu la xisaabtamo dadka uu xilka u doortay inuu la xisaabtamo, oo haddii ay waddada ka leexdaan uu waddada kusoo duwo madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba. Labo, inuu shuruuc soo saaro, shuruucda dalkan lagu dhaqaayo inuu soo curiyo, ama ay dee xukuumadda uga timaada ama ay ka timaada shacabka Soomaaliyeed, oo sharcigaas intuu falanqeeyo sharci dalka oo dhan lagu dhaqi karo uu keeno shuruucda dalka tirada duwan, inuu soo matalo aan ku dhamay waa shuruucda maya xildhibaankan ku dhamayana. Barnaamijkan waxaan rabaa topiga, haddii laga bilaabo waqtiyo badan, haddii laga soo bilaabo barnaamij waqti aan naga dhammaanayn, waxaan kaa rabaa hal arrin. Adigu xildhibaan baad ahayd, maadaama aad xildhibaan ahayd, waxaa muuqata guuldarro badan oo ku dhacday baarlamaankii, oo inuu shaqadii laga rabay ummadda u igmatay inuu qaban waayo. Marka waxaa la rabaa adoo dhaliilihii og, xildhibaanna og, waxaa kugu dhacayna og, in wixii lagaa sugaayey aysan qabsoominna og, ayaa waxaa la rabaa war xildhibaanka lasoo xulayo. Aniga baarlamaanka ma hadlayo, xildhibaanka lasoo xulayo iyo senatarka lasoo xulayo muxuu uga duwanaan karaa kuwii 4 sano xilka soo hayay? Cadde, lama soo xulayo, waa lasoo dooranaya. Xulis iyo doorasho way kala duwan tahay. Heshiis baa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ku gaareen, waxaa la yidhi kursiga jufada iskale ama reerka 101 qofood oo bulshadaas ka mid ah ayaa xildhibaanka dooranaysa. Senatarka ama xildhibaanka aqalka sarena
baarlamaanka dowlad goboleedka dooranay warkaas waa cad yahay dowlad goboleedka waa la yaqaanaa baarlamaanadooda waxaan rabaa xildhibaanka dastuurkeena wuxuu caddeynayaa saddex shardi xildhibaanku ku xiran xildhibaanku inuu muwaadin soomaaliyeed yahay dhimirkiisu dhan yahay haysa shahaada dugsi sare wax lamida waa kaaga jawaabadeen xildhibaanka shuruuddaasaa lagu xuliyaa maya raalli ahow xildhibaanku markuu intaas buuxiyo xildhibaan qaran buu noqonaya xildhibaanadii baarlamaanka soomaaliya waxay hadda xilka hayay iyo kuwa hore u hayay waad arkaysay la xisaabtankii dowladday lumiyeenlaisaabtankii madaxda dalkay lumiyeen marka wasiir falagle markaad eegto xildhibaanadii iyo senataradii la rabay in ay muxuu ahay xukuumaddii la xisaabtamaan ama ay madaxda dalka la xisaabtamaan oo hadday shirar ka qayb galaan u yeeraan yidhaahdaan maaragtay macnaha dad noocaasoo kale ah oo ka macnaha aan u baqin xilkooda ee u baqa damiirka dalkooda u baqa sidee lagu heli karaa bismi illahi raxmaan raxiim asxaabtayda goobta fadhida ee madaxda sarsare ah iyo dadka soomaaliyeed la daawanaya dhammaantood waa salaamaya iyo madaxda idaacadda horta wax waliba oo waxay leeyihiin bilow gunta inay xalaal ka yihiin haddii gunta wax ka soo bilowdaan ay yihiin wax dulmi ah oo corruption ah oo cadaalad darro ah marna lagama sugo inay kor ka samaysmaan tusaale markii xildhibaan in la aado la rabo waa run xildhibaanka ka bilaabataa in wax lakala soco madaxweyneha kama soo bilaabato iyo xukuumad xildhibaanka waxaad og tahay waxaa la yidhaahdaa waxaa xulaayo ergo ergadaasna nabadoonno maamul goboleedyada ayaa ku yeelanaya laakiin odayaal kii hore markaa eegno odayaal baa xulaya laleeyahay odaga laleeyahay waa xulayaa oo oday dhaqameedka ahi deegaanka uu joogay waa deegaan diyo iyo lagu kala qaato iyo dad la dilay waxa uu bixinaya wuxuu u yaqaanaa qofka dadka u xiga ayuu u yaqaanaa waxay hadda socotaba dhowr doorasho hadda dhacday waxay hadda maraysaa marka hore nin ku jufaahaysa wax uli jireen markii horen markay ku xigeenaan wiila adeer u yihiin markii u dambaysana wiilala dhaleen ama gabdha ay dhaleen soo xuleen haddii la weydiiyana wuxuu ku leeyahay hadde anugu caruurtii ku korsanaya waxaa soo hartay ergada marka la xulaayo waxaa lagu xulaa waxaad arkaysaa ergo lasku laynayo laleeyahay waa la wada waxaa laleeyahay ninka la dooranayo ama qofka la dooranayo ayaa xoogaa lacaga bixinayo caruurtu biilka uga raasinaya ninkan xildhibaanka dhib badanaa ku dhacay lacag badanu qarashgareeyey dadu gatay codu gatay rabati laguma dooran waa lagu jecel yahay ciddaa ku rabta laguma dooran waxaa lagu doortay jeebkiisa asoo deemeysan hoolkaan yimid markuu hoolkaan yimid wax uu ku fakara wax weeye lacagta halkaas ku baxday suu meesha uga soo celin lahaa mooshin iyo qorshe iyo brogaraam u galaya shaqada iyo brogaraamka uu meesha u yimidna waxa weeye nabadoonkii isaga keenay iyo kuwii lacagta qaatay sidii ay shaqada u qorahayeen waa arkaysaa xafiisyada dowladda waxaa jooga xildhibaan qof wada yuu wadaa wuxuu wadaa wiilu adeeru yahay imidu abtu yahay ummaddii kale xitaa magac qabiilo lahayd meesha waa ka baxday idaanka iyo waxa yaroo soomaalidu haystan waa yaryihiin dadka waxay la cabursan yihiin ama dalka cadaaladda uga baxday waxa weeye bilowgii ayaaba wax in la kala gato sidii maaragtay suuqa xoolaha aa jooga wax la kala gatay marka waxa laga dhex raadinayaa cadaalad marka waxaa ka sugi karnaa ma sugayna miya marka muxuu ahay xildhibaan cadaaladda xilligan sugi mayne xildhibaan isagu dayntiisa isagu maaragtaye suu ku heli lahaa u shaqaystaan sugayna waxaan sugaynaa hadda waxaa loo dareeri rabaa doorashadii wixii hore siday ashar lagu qaato wey in tusaale lagu qaato wey in loo fakero wey hadda waxaa la yidhi boqol iyo kow xildhibaanka meel imaanaysa boqol iyo kowga qaabka lagu soo xulaya waa inuu noqdo qaab ah rabati dadeed dhallinyaradii jaamacadaha ka baxday dadkii waa aqoonta lahaa dadkii ilaahay yaqiina dadkii xishoonaya aa dhooban dadkaasi marka ay boqol iyo kowda yihiin qofka ay dadkooda ka dhex dooranayan jufadooda ka dhex dooranayaan waa inaysan lacag ka qaadane lacagta meel iska dhigo qofkaani mana mateli karaa in lagu doorto wey rag ha ahaado gabar ha ahaado inaan waxaa loo eegin wey markii sidaas inta loo eego uu qofku ku soo baxo rabati dadku rabo isaguna deegaankii laga yimid iyo soomaali kale hadduusan waxtalin xitaa jufadii waxtalaya halkaas marka waxaa ka imaanaysa ka imow qofkuna wuxuu noqona qof laala xisaabtamo sababta waxaan kugu doortay codkayga waxaan kugu siiyay rabati laakiin haddii aan ku gato
aniga xitaa talefan kaa qaban maayo markaan lacag ku siiyo $5,000 ku siiyey sababa ii daba joogto ma leh walaal iilama tiid tol iilama tiid lacagtaydii baan kugu gatay xer iwa kaa saara xafiiska markaa imidna lacagta adiga aan kugu gatay oo meesha ku imid shaqadeedan 4 sano ku jiraa maahane meeshii iyo raggii i doortay iyo wixii waxbaan kala gadan senator musaf waxa aan rabo waxay tahay kolleyba waa tartami doontaa adiga iyo xildhibaankan hadda active ah dadka kalena ya ilaahay ogmiya wayay bal hadde waa waqti macnaha khibradna waa u leedahay si loogar baxo caqabadihii taagna iyo isla xisaabtan la'aanti iyo keligiis shaqaysashadii si looga baxo maxaad u malaynaysaa in xildhibaanka hoggaanka waa u tegayn doonaa laakiin xildhibaanka iyo senatarka sidee lagu soo dooran karaa bay kula tahay ama lagu soo xuli karaa anuu kolleyba xulashaan u arkaa waxa soo socdee doorasho uma arko bism illahi raxmaan raxiim wabihi nastaciinu calaa muridi awdiin xildhibaanada xildhibaanka wasiirka iyo aqoonyahankan iyo bahda saxaafadda ee somali cable marka hore aad iyo aad baan isalaamaya runta waa ku faraxsanahay inaynu xilli dee doorashana soo dhowdo loo baahan yahay oo isbeddel dhacayo xilli transition lagu jiro inaynu hawlaha noocan in laga hadla waa muhiim baan u arkaa marka runtii cismaan iyo wasiir saraglaba iyo xildhibaan cismaanba si fiican bay ayay runtii u abaareen waxaan isleeyahay wasiirka hadalka wixii inta meesha ku haboonaayaan odhan lahaynba ayaa faaruqiyey runtii waa uu aada buu sida aniga dee ayla tahay reygayga runtii wuu taagadku helay wuu abaaray badan iga guuxayay ayuu saafay marka ugu horeysaba anigu kelmadaad adigu tiri baan la arkaayo waa iska selection anu saasaan u arkaa tii horean anugu kusoo baxayna saasaan u arkaay inta badan tanna inay sidii uun oo de waadiga arko 4 sano kabacdi doorashada dadban ayaa lagu noqday marka inay iska tahay tan lafteeduna sidii oo kale waxay gunta ku haystaan aan la odhan karin dadkan waa waxbaa lagu soo doortay oo selection criteria xitaa inoo jirta oo la raaca maba jirto intaa wax ismaan sheegay weeyaano inuu qofku muwaadin yahay buu yihi dastuurka waxay noogu qoran qofku inuu muwaadin yahay oo soomaaliya dugsi sare shahaadadeeda haysto caafimaad qaba ismaan saas ahayd aanay ku xukumin ha aanay mashanti ha waa midda iska guud ha halkaa waxba lagama sii halkaa macayntaa waxaan kaa rabaa aan kaa dhex gale aniga waxa aan rabaa waxay tahay oo su-aasheedun ku taagan tahay waxa weeyaan waan ogahay in wax walba imaan doonaan oo maanta hal qof iyo hal cod inaysan ahayn laakiin qofku damiir uu leeyahay marka lagu soo doorto damiir baad leedahay damiirkaagii haddii xitaa aad lacag ku soo baxdo iyo haddaad wax walba ku soo baxdo damiir qof waxaa jira moogta aqoonta iyo caqligu xadido oo waxyaabaha qaarkood ka gaabsada oo markuu arko waxyaabaha inaysaan u socdaan oo kale xitaa uun wax uun sameey marka qofkaasoo kale see lagu heli karaa system sax baa tahay waana nima la runtii halkaa system qofkaasi ku yimaada marka hore in la sameeyo ayaa ka horeysa haye imanka systemka inoo jira waxa weeye wasiirka ayaaba faahfaahiyey haye waxa weeye in ninka lacag haysta ama dee laga bixiyo ama isaguba ha haysto ama ciddana inaysa ka bixise inuu qofkaasi meesha yimaado oon aqoon loo eegin oon iimaan iyoiyade waxyaabihii dadka lagu xulan jiray aan loo eegin oo runtii dee markaad eegto waxyaabaha imanka lagu imanayo kursiga dee ma inta tiam beerato inta tiam beerto haddaad tidhaahdo maangaan doona inaan ka goosto de goosan maysa tiamka haddaad beerato midhaha tiamkaa kuu baxaya marka innaga imanka nidaamkeena oo dhan iyo systemku waxa weeyaan dadkaa beerayaba xataa ku jira systemka qaybkaa tiam baa la beerayaa dadku waxay doonaya datan inay babay goostaan lamana helaya taa marka hore waxaa horeysa in system la dhiso dad wanaagsan kusoo bixi karaan runtii inoo mana dhisne system frooda oo soo saaraya dadka inta xuni ay
ima ay xagga saraba soo marayso ayaa inoo jiray wax complete inta literally intaas la oran karaa inuu yahay system kum system oo adeegaya dadka xun waayo qofka doonaya markii hore inuu laaluush ka soo baxo ee doonaya inuu habeen socod iyo waxaan dadku ogeyn oo campaign hoose iyo dad u been u sheega iyo munaafaqad inuu qofku kursiga ku yimaado de markii horeba waxa weeye waxa ogaanaysa qofkii wanaagsanaay ee de inuu damir ku jiray sheekada noocaas iyo wax nooca ku imanaya ama meel dambuu fadhiisanaya markii horeba ma imanayo hadduu markii hore u yimiin uu hagaajiyana runtii kuma sii jiri karo de way damqaysaa wixii dadka sidaa ku yimaada ma aha dad imanaya inay wax wanaajiyaan innaga systemka inoo jirana waa systemka marka waxa weeye ilaa systemka la hagaajiyo oo system transparentna oo shaandhada dadka marka horeba aan u qalmin xilalka xagga sare ay ku hadhayaan ee aan shaandhadu aanay sii deynin ilaa systemkaasi yimaado systemkani waxa la odhan karaa waa system uu adeegaya dadka intii doonaysay inay dadka boobtay dhiiggooda ku dul noolaato waxaan ku garanaysaa imika shaqada soomaaliya xilalka looma yimaadaba in wax lagu hagaajiyo marka runta doonayso inuu hadalka maaha isaga taagna maaha waa xildhibaannimada iyo wasiirnimada iyo xilalka kaleba waxa loo yimaadaa soo safin kamina tahay in meel wax laga helo oo lagu noolaado inay tahay dee sidaa intay tahayna ma helaysid dadkii ku haboonaa ee siyaasadda haayo qof barnaamij mana helayo nin damiirkiisu sida bulshada caalamka oo kale damiirkiisu siiyo war waxaan kuma dhex jiri karne waan ka tegay ma la helaayo oo yidhaahda oo dadka staan u noqda dadka sidaa sameeya waa dad marka horeba si saxa ku yimiyo adduunka dadka political mindedka ah ee siyaasadda xiiseeya wax dee uu ka baqanayo system uu arkayo oonu meel uu ka maro oo uu wax ku musuqmaasuqo aanu jirina uu arkayaa ka horeeya marka iyaga dadka siyaasadda kusoo dhiirada caalamkaas sida saxda u shaqeeya waa qof marka horeba meesha u imanaya inuu wax qabto oo xumaanta u dhibayso imika baarlamaanka aanu ku jirna ee labada aqal ee soomaaliya ilan anaa ka mid ah oo cismaan baa ka mid ah sidii aad sheegaysay cismaan wuxuu yihi isagu lama qaba anugu inay shaqadoodii gabaan shaqadii waanu gabno xataa inaanu saddexdii dhadhaar ee dowladnimada ee check and balance kamid ah inaanu nahay xildhibaanada inta badan maba garanayaan anagu dee fulintiina ma nihin garsoorkiina ma nihine legislationkii baanu nahay qaybtaasaanu nahay la xisaabtanka dowladda ugu weyn annaga qaban lahayn ciddii laga baqan lahaabaaba annaga ah ee sharciga lagaga baqan lahaa in baad iyo motion bay keenin lanagaga baqda maahe sharciga ciddii lagaga baqan lahaa waa annaga haddaad xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha tagto dadka kuyuga ku jira ee meeshaa taagan ee aad mooda dee id europe iska dhiibi jirtay waa xildhibaanada weya waa dadkii la doonayay dadka inay adeegaanba waqtiguba wuxuu nagaga dhamaadaa inaanu madaxweynaha ballan ka qabsanay iyo ra-iisul wasaaraha ayuu waqtiguba ayuu nagaga dhamaadaa waad mahadsantahay haye professor maxamed su-aasha waa dareemaysaa iyo sidee lagu helaa qof damiir leh oo xataa wax walba ay tahay dadka wax soo dooranayana ay u arki karaan inuu yahay nin berita ka maalin dantiisa gaarkaa ka hormariya danta caamka ah marka hore waxaan salaamayaa ahoon kaybal iyo xasan cadde soomaali kaybal iyo xasan cadde marka xigta saaxiibada xildhibaanka wasiirka iyo senatorka madaxdana waan salaamayaa haddaan hore u galo waxaan ognahay waxaa la heli karaa dad damiirle marka la rabo oo la raadinayo ummadda u adeegaya sida lagu raadin karaa sida hadda aynu wax ku raadinayna maaha waa la diiday in si wanaagsan wax lagu keeno waqti badan baa waxa lagu soo jiray waxaa la yidhaha 4.5 oo xaaraana oo ummaddii kala qaybiyey oo dadkii kala dilay waxa kale oo jira sharciga lagu shaqaynaya ilaa la toosiyo intaan xildhibaanka horta la keenin ama gola deegaana ka yimaado ama sida hadda ay iyagu maamul goboleedyada iyo madaxweynuhu ay soo saxeexeen ha ku yimaado laakiinse waxa ka horeeya sharciga lagu shaqaynaya in laga hormariyo labadii gole kii fulinta iyo kii sharci dejintu way isku qasay usoo laabanayna laakiin iyadoo wax khaldan yihiin iyagoo loo jeedo in systemka hadda lagu shaqaynaya uu jeeb noqon karo oo lacag la bixin karo oo dhaqaale la bixin karo haddana waxaa jirta maogtahay
dad markay soo baxaan hadii xitaa inta badan ay xun yihiin in yar oo kooban oo baarlamaanka ka tirsan waxbay bedeli kartaa. Maxaa loo la'yahay marka hal dad intaa la ego inta baarlamaanka soo gala yidhaahda maaragtaa waxaanu sax ma ahan dad noocaasa see lagu heli kara, oo xataa hadduusan haddii la helo 40 qofood oo fiican haddii laga helo 215 waxaa laga yaabaa sida baarlamaanka South Africa oo kale oo 11 qofood ay iyagu wax badan ka bedeleen oo kale, maxaa loo heli la'yahay? Waxaa loo heli la'yahay wadaniyadda horta ku yaal. Qofku hadduuna wadaniyad lahayn ma keeni karo fikrad wax ku bedelo. Taasina waxay ku timid ideologiga ay isticmaalayaan markay xildhibaanimada la helo. Wuxuu danaynayaa inuu kursiga ku fadhiyo. Waxaa kaloo ilaalinayaa madaxdan hoggaanka ka sarreeya isagu madaxdii u toosin lahaa uu wax walba ku qabsan lahaa ayuu ka cabsanayaa ka dambaynaya. Taasina waxaan isleeyahay aqoon darro la soo daristay ama dad muhiima oo aqoonteeda leh marka hore looma fikirin inay yimaadaan booskan xildhibaanimada maadaama ayna iman. Taasi waxaan leeyahay waxay dhibaato ku tahay bulshada Soomaaliya, waayo senatorku ama xildhibaanku markii lasoo doorto dadka soo dooranaya ayaa waay, waa dadkii isaga deegaankiisa ahaa, deegaanka ma soo baxayo. Waxaa la leeyahay wax loo ololeynayaa, waxaa loo yeedhayaa maxay ahayday inta loo ololeynaya kii deegaankan iyo kii kaleen deegaankiisa tegi kara. Dadkii madaxda lahaa iyo dadkii dhaqaalaysa waxay u ololeynayaan inay qof soo saartaan. Waxaad hadda u jeedaa waxa soo baxay qodobba ah wax aan hore loo arag in xildhibaanka dadkiisu soo dooranayaan in laydha qasnada dowladda ku shub 10,000 dollar senatorkana 20 guddiga waxaa keenay yaa naga qaban karaa annaga dadkii aqoonyahanada ama dhalinyartii jaamacada kasoo baxday ay isbedelka samayn lahayd taakaa loo dhigay waad ujeedaa ma baxsan karaan siyaasadii ganacsi bay tagtay hadday ganacsi tagtay hadda dadkii aqoonta lahaa ama jiilkii loo banayn lahaa dadkana dad banaynaya maha waa dad kursigii danaynaya marka xayndaab oo wax lagu xiray guuldarooyinka siyaasadeed ee dhacay aan wax yar ka sheegayaa oo iyo sidii looga bixi lahaa inaad noo sheegtaan la rabaa waxaa la arkay baarlamaanadii lasoo dhaafay ee dowladii hore waxaa inta badan awoodda iska leh oo meeshay rabaan la aada waa madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka heshiiya hadday intaas heshiiyaan 277 iyo 2 qofood oo kale oo meesha has joogtahay waa u dhammaatay ama 300 iyo intaasoo ama sanadka haata ama haatay way u dhammaatay ma garatay guuldaraday ka mid tahay baarlamaankuna mar walba waxa uu yahay waxa looga soo yeeriyo madaxtooyada ayuu inta badan ku dhaqma oo wax walba bedeli kara sida hadda madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo waa ninkii ugu adkaa madaxweynaha ugu adkaa ee isiri bal baarlamaankanu ha shaqeeye maamul goboleedyadu yaysa madashi soo noqon isiri haddana waxay noqotay in meeshay kusoo laabatay sidee looga badbaadi karaa ama loo heli karaa baarlamaan aysan macnaha madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka oo heshiiyey ay mar walba taladiisa ay qaataan. Waa mahadsan tahay xasan cadde. Horta waxaan rabaa dooda inaad equal ka dhigtid sharingka waqtiga labo. Waxaan kuu sheegayaa 329 mudane dhammaantood ma wada aha faasidiin, waxa weeyaan adiga bulshada Soomaaliyeed ee maanta joogta ayay dadkaas ka dhex yimideen bulshada saas u eeg horta eedu xildhibaanada maleh adaa kamida iyo kuwa kaloo suuqa jooga iyo kuwaad umalaynaysa inay malaa'ig yihiin. Horta qodobkaas waa qodob waa midda kale. Anaga hadda dibweysa dastuurkaanu kamid nahay oo dastuurkaasa dalka u ah base sharci, waxaan kala saarnay xukuumadda iyo baarlamaanka. Waxaan dhahnay qofka xildhibaanka noqda dastuur kulli lama ansixin dibweysiisa, laakiin way fiicnaale waxaan dhahnay qofka hadduu xildhibaan golaha wasiirada galo totally automatically waa lumina kursiga xildhibaanimada. Aad mii maqlaysa si la xisaabtanka ay u kala labada hay-adood ee fulinta iyo sharci dejintu ay u kala duwanaadaan, waxaan dhahnay waxaa loo kala yeelayaa baarlamaanka.
maxayna hadda caqabadka aan aragno waxa kamida lixdan ruux oo parliamentarian oo golaha shacabka fadhido oo golaha wasiirada kamida oo maalinta ay gola xukuumadu ay agenda leedahay inta la soo diro iyagii ma aratay bilaabayo codayn la rabo in hal dheer loo dhogo koorum ku furmay 104 xildhibaan ee lixdan ay yihiin golaha wasiiro runtii caqabadka jiray horta kamida hadii marka la doonayo in la xisaabtan iyo kala soocid ay dhacdo sida hadda aan dibadeysu ku darnay oo ah in xukuumaduna ay noqoto dad kale oo Soomaaliyeed oo ka ah banaanka ka ah out of parliamentarianka waa qodob waa ku darnay anaga laakiin dibadeysu waa ku qornay qodobkaas mid kale runtii dadka Soomaaliyeed walaalo waxa weyn baarlamaanka waxa ku jiro gudii u qeysan yahay baarlamaanka barnaamanka waxa ku jira dad ciidan ah waxa ku jira dad khaatiir waxa ku jira dad macallimiin waxa barnaamanku ma aha dad oo malaa'igo cirka ka soo degay ma gudiyadaas loo qaybiyo barnaamanku wuxuu u shaqeynayaa qaab gudiyo oo wasaaradu ku ajaas gareysan waa sax in ma aragtay ay jireen daciifnimo iyo qaabab mid kale dawlad wada col ah fiiri waxa leedahay hadda waxa heshiinaya gudoonki iyo madaxweynaha inay gudoon iyo madaxweynaha ma heshiinayaan dalka si ay u fusho hawshiisa waa inay heshiis dawladeed ay u jiraa khilaafaad baarlamaanka sagaalad waad ogeeyay laba ra'iisul wasaara saddex sano gudahood ku baxay oo howlihii la qaban lahaa iyo xukuumadii isbedelay ayaa meeshaas ku dhumaayay horta wada jirka iyo hay'adka dawladdu wada socda wanaag waay maan xumaan maaha macnaheedu idinka waa arkayna in khilaaf iyo baarlamaan mooshina bilaabaan mid kale baarlamaanku sharci uu soo saaray ila hadda golahan hadda aad eedeysaan shuruucdi ugu badnayd dalku ayuu meel mariyay oo dalka waxtar u leh oo maantana lagu dhaqaayo waxaan rabaa marka baarlamaanka 12-aad ee soo socda horta kama duwanaanayo kan oo baarlamaan oo cirka ka soo dhacay ma iimaanayo dadka aad aragtay Soomaaliyeed ka iimaanayaan waa la sii taxqiilinayaa waa la sii dadaalayaa dadka waa ka laakiin baarlamaanku markuu yimaado qofka markuu yimaado cidda uu dooranayo ama uu wakiilanayo haddii isaga waxa kuma laha awoodku wala baarlamaanka isma yaqaano waxa laga dowlad goboleed ayaa laga yimid hadda matalan heshiisada aan ku dhameeyo baarlamaanka shaqadiisa waxa saameyn kula Soomaan madaxweynaha la doorto baarlamaanka dhageyso madaxweynaha waa raiiski dalka waa may horta saameyn kula ma kulaha waa kala duwan hay'adkaas ma kulaha inuu maaragtay macnaha wax uu baarlamaanka marsado sooma marsan karo baarlamaanka markaan ku leeyahay waa xukuumadii baa percentage badan ka fadhido fiiri madaxweynaha markay daa oo golis wasiir intuu soo diro u yiraado lixdankiinaan ama konton iyo shantiinaan wasiir oo ku xigeenada iyo wasiirada ah berri ajendahaasa jiray baarlamaanka waa laga yaabaa inay iyagu u fiirinayaan laakiin haddii ay dhab ka tahay dadka Soomaaliyeed oo wasiirada wixii dalka dhibaato ah inay ka hor istaagaan adeer iyagu wasiiradu ku jiray xallin karaan laakiin aan ku dhameeyay waxa weeyaan waa wasiiradii iyo xildhibaanadii oo isku ayagii ah taasa marka caqabad ah oo in la kala sooco u baahan marka caqabada aan aragnay waxa kamid ah in maanta madaxweynayaashii dalka soo maray waxa ay rabaan hadduu rabo ra'iisul wasaare inuu rido baarlamaanka uu keena waa tuurahaya haddii uusan rabin ra'iisul wasaare xataa baarlamaanka ma imaanayo madaxweynuhu baarlamaanka ma imaanayo wasiir baarlamaanka ma imaanayo waxa macnaha baarlamaankii marka wuxuu noqonayaa mid ku shaqeeya dhigta fila Soomaaliya ku shaqeynaya marka sidee arrinkaasi looga bixi karaa bay kula tahay saaxiibaday maadaama iyagu ay xilka hayaa waxa laga hadlayaa ayaga yahay inaan marna doodayda ba gelinaya ayaga shaqada hadda ku dhex jiraan ayaga ku filan oo waa ku maasiyay way taataabteen laakiin sida looga bixi karo ayaan mar walba aadaya soo loo bixi karo waxa weeyaan matalan hadda waxaa la yidhi diintooda waxa ku jirtay qofku inuu Soomaali yahay inuu fiyow yahay inuu saa soo baa inuu inaan laaluush muuqdo oo loo jeedo aan la ogolaan in lagu daro hadda soo seejooyi la aadi maayo waa in dadku xildhibaanku ma wuxuu kaliya taa arday dugsi sare imtixaan gelaysa waa in manaaqiibiinta la yidhaahdo qofkii lagu arko laaluush la bixinaayo la kansala warqadiisa laaluush waa hooga koowaad wey ee dhibaatada kale ee wadaninimada luminaysa ee hoog hadda jira aan ku sii socono ee xitaa hadda aan dalka dan laga lahayn xuduudkiisa haddii shisheeye wax laayo waxaa ka mid ah xildhibaanka la doorto ee la doortay aan dhihinan yimid markuu deyntiis xagga iska dhigo waxaa loogu daray kuwa wasiirada loogu daray xildhibaan wuxuu u yahay jufooyin badan ayaa xildhibaankaani ku dagaalamay qolaa heshay qoladii heshay baa qolada kale ahayd wasiirka la siiyo ayagaa loogu daray wasiirka way heleenoo lacabaha kula ama ragnaba kala ku helaaday qoladii ay ka adkaadeen sida uga tegi maayaan
baqti wada dhigayaan si sanadad dib u soo kicin waxa jira beelo dhana hadda qad ka baxay oo beesh 4 sano isku heshay wasiir iyo xilbaan qodi awl isha farta uga haysay aa baqtiga ka dhigeen ayaa ku soo noqday ii keedad waxay kamid waa la arkay anaga u jeednabe laba qariye waxaan ka rabaa marka wax weeye waxa laga hadlay soo dhameeyo waxa lagu heli karaa waxa weeye oo arintaas lagu sameyn karaa in laga digtoonaado hadii ilaahay ku roo yahay laaluushka in laga digtoonaado meelaha wax lagu qabanayo in la iska xilsaaro oo hadba dawladda joogta hadday noqon lahayd dawlad goboleed iyo hadday noqon midda federaalka ah ay alood ka cabsadaan oo meelaha wax lagu doonayo dadka lagu soo xulayo la kontaroolo qaabka xildhibaanka loo doonayo waad ogtahay oo la seenay tirbay waxaa fadhiya xildhibaano aan ergabo loo xareyn oo iska yimid adaalad darradu marka dambe waxay gaaraysaa hadalka xusuusta reebe way ogtahay master xaaf xaaf baa senatorkii xildhibaanku rabay laga qaata markii qaatay madaxweyne wuxuu ku gargaraay albaabka madaxweyne cabdikariin wuxuu yihi kursiga laga qaatay ana lagama qaada laga qaata waa halays galmudu ka jira wa cabdikariin adiga laga qaada laga qaata ilaa lacag haysta olol u galay madaxweyne waatuu ka qaata sidaasa dalku ayaa soo dhacday waxaanu markaa leeyahay ma laaluush la jooji socoyi laaluush haddaan la jooji ninkii lacag la war weeye dalkuna hadda faraha wuxuu ka baxay haddii 4 sano si hore ku socoto dad badanaa soomaalinimada ka baxaya oo iska dalaabaya oo haddii la ku yahay meel kale aada sababta nationalitygoodi inay soomaali yihiin aa luntay matala anu tusaalada kusoo qaado matala kusoo waxa weeye way runtii wey si fiican bay xildhibaanka iyo wasiirkuba uga hadlayaan laakiin ogowo doorashona way soo dhowday moogtay markaa xilligan oo kale waa la iswada ilaaliya dadku madaxweynuhu waa kii su-aashii lascaanood iyo sool iyo waa kii inanta uga jawaabi kari waaye yidhi inuu ka jawaabi maayo ayo dee waa waxyaaba loogu garaabaya jira isaga laftiisa xilligan oo kale dadku way nagul yihiin qof aad u caloladagoo dhiiran mooyaane dadka inta badan ma hadli karo marka runtii wasiirka inkastoonu dee madaxweynahan imanka dee federaalku waxaanu isaga magacaabin inuu runtii bareerayo si dee calordayga u hadlayo aad baan usoo dhaweynaya ha cismaan laakiin waxoogaa uu soo noqoshadiisiiba aad uga fikrayaa lana yaab maayo dee isheeday leedahay dee waddankay ka jirtaa imanka hadduu dee kululeeyo markuu waxaa la odhanayaa ayaa la odhanayaa magaalada joogis bay ka rabtaa ayaa lagu odhan karaa mogtay marka intaas kaftan ahaato runtii halka nuxur ku yaalla waxa weeye doodeenna xudunta wahay sidaanaynu arkaynaa sidii waddankaas si waddo saxa lagu jahayn lahaa lagu maamuli lahaa maahe sidee baynu doorashooyinka xildhibaano saxa u keennaa dadna wasiiro saxa u dhisanaa madaxweyne saxa u keennaa halkaasay bahashu waa inahaasuun waa sidaa afartii sano ha aysan u noqonin oon u helnaa dad macnaha ummaddii ka fakeray samatabixinteeda doodeena xudunteeda iyo dulcudu waa intaa marka wasiirka aad buu laaluushka iyo sida qaabka waxaan ugu loogu imanayo xildhibaanimada een saxda ahayn ayuu wasiirku aad u arkaa wasiirka laftigiisa waxaa laga yaabaa xildhibaankuna luuq uga jirin me waa laga yaabaa ra xoog badan ay ku haysa waana ha waana xogogaal runtii laakiin say doontaba haatee anigu had iyo jeer qofka siyaasiga runta sheega kursiga xitaa ku fadhiyo maaratay runta ka sheega aad baan u jecelahay isagu ma garanaysaa ujeedada doonaha ka lahaado laakiin qofku inuu runta sheego oo siyaasad soomaalida way ku yartay adduunka waa la bareedhaayo qofku wuxuu qaldayna wuu sheegaa wuxuu saxayna wuu sheegaa nidaamka uu ku dhex jira xataa siday wax u jiraan buu sheegaya laakiin dhowr wax baa sababa imanka wayna ii ka hadlay inay check and balanceka inuu dowladnimada dhisu isu dawan yahay matalan xildhibaanku waxaa tiri madaxweynaha iyo shirgudoonka baarlamaanka matalan intay heshiiyaan ayaa xildhibaanadii kale oo dhanee dee golahu oo awooda iyagu lihi ay waxba kama jiraa noqonayaan oona shaqaynayinba waxaa kalifayaan kuu sheegaya imanka xildhibaanku hadduu ku qanacsayay sida maxkamadaha aynu daawanay ee xitaa qaarkood bariga dhexe ka jiraan matalan bakistan iyo dalalka
aan reer galbeedka aynu nidhaahno way ilbaxeenba qaar aan ahayno dalalka Southeast Asia iyo ay ka mid yihiin ayaa waxa weeye haddaad madaxweynaha su-aash ka tayso waa lagaa qabanaya dacwada garsooruu kaa qabanaya wuu dhegaysanaya madaxweynuhu kursigiisa fadhiyay halkaa ashkatadu dacwada ku soconaysa waa yarkaaga qabsanaysa haddii waxaaga sax loo arko waxaaba laga yaabaa in la impeach kariyo madaxweynaha haddii kiiskaa ugaadhsan yihin haddii ilaa xad garsoor noocaasi waddanka ka jiro xataa ninka masaariiftiisa u baqanaya ilaa dadku isku wada aragti maahe oo isku wada cabladeyg maaha oo isku wada dhiirnaan maaha nin waxa jira marku waxa jira dadka ragga waxa ku jira iyo dumarkaba dad markay arkaan waxay diidan yihiin wax kasta u jiiri kara dadna waxyaaba badan oo kale eegayaano haddii waxaasi danayarar isagu leeyahay ay saamaynayso waxaa laga yaaba inintaa uga joogo laakiin u garanaya waxaan qalad tahay qofkaasi xataa ka isaga baleerayska da ka noocaasi xataa haddii uu maxakamad iyo garsoor cadaalada oo uu ogyahay jirto oo uu wasiirka iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha kula garnaqsan karaa hadday jirto ogyahay isla markaana isaga job securitygiisii iyo ammaankiisii xitaa qof ahaaneed damaanad qaadaya oo xitaa eedayntu keena hadday u shaqayn weydo aan isaga waxba loo raacayn hadday jirto sidan xaalku muu ahaadeen horta waa la kala baqayaayo innaga meesheena qofka yimaada ee madaxweynaha ayay wax waliba ku ururayaan gudoomiyaha baarlamaanka xataa isagoon awood badan leh oo baarlamaankii hor fadhiya ayaa innaga markaba iska hoos degaya hadduu diidana waa waxa weeye waaba loo xoog sheeganaya waa loo xoog sheegan karaaba ama xukuumaddan ha ahaato ama kuwii ka horreeya ahaato ama ta soo socotaba ha ahaato weli dhaqankeenna siyaasadeed iyo political nigerka soomaaliya ee jiraan ee weli waa sidaa laaluushka uu wasiirku ku dheeraaday waa runtiisa anigu cismaan aada baan u diidanahay in waxaa jira dadka laga qariyo lama qarin karo cirkuu sii qabtay imanka waa tan doorashada soo dhow inaynaan weli xagga wanaagga usiqaynaynu xagga xumaanta usiisiqayna waxaad ku garanaysaa waxay ahayd in xumaanaha dowladaha hore ka dhaca in marka dambe ay yaraadaan bay ahayd lacagtii ergada imanka matalan dad baa la odhanayaa waa ergo oysoo beer dhiyo mahaadiisiisaana ma jiro xukuumadduna beer dhiyo ma siiso bal adigu waxaad isweydiisaa xamar ammaankeedu uu iska adag yahay oo dadku xataa haddee inay dowladda u shaqo tagaan dad badan baa ka baqda oo waad ogto dowladda dad baa jira beegsada iyo dee annaga baanu cadow u nahay xaaladda noocaasa qofka inuu erge noqday lagu tooganaya lagu dilaya wuxuu waxaa ugu beegsanaya isweydiiyey dowladduna ma jirto meel ay ugu qortay beer dhiyimo qofkaas lama laha xataa sida siminaaradan ay reer galbeedku inagu waalaan lama laha xataa maalintaa labaatan doolar baa halkaas ay kugu qoranto hay-adaha ku siinaya waxaasi kuma jiraan meesha marka dee lama kala qarsanayaba hadhkacadda laaluush kala kala qaadanaya waana la ogyahayo wax la dafiri kara maaho imika qiimaha xildhibaanku dowladdii shariifka halku taagnaa tii xasan sheekh saddex laab buu ahaa tanna waa saddex laab buu sii noqday uu sii siyaaday waxaad ku garanaysaa dee markaad waxa kaleba iska daysa dowladda imanka tiri senatarka fiiga bixiyey 10,000 sanadkii hore imanka 20 baa laga doonayaa dee meesha isweydii waxa meesha ku jiraa waa maxay ilayn dal baa la doonayaa inaan u shaqeeye markaan anigu sida wasiirku sheegay kursiga fuulo haddaan 20 kursiga aan fiiga bixiyo 6 ergi hadday doonaysana habeenkaa min kun bay ga rabaan waxba in wax la qariyo maaha iyagana 60,000 aan siiyo iyo xisaabi lacagta waa 80,000 soo maaha markay waxa kale iyo shirarka iyo waxa kale iga baxaya iska dayso shaharkayguna waa 3,000 lacagta dayare naloo siiyo securityga askartiya waxaa la siiya mooyaane mushaharkayga sanadkay isu geen imise sanaa 80,000 ku helayaan halkaasaan dadka musbaarkaga aroorinaya aanu dadkan ka soo saaraya lacagtii eeg waa runtiisa wasiirka looma markaa waxa weeye haddaad google garaysay imanka senatarka maraykanka fiiga uu shubaa marka uu doorashada galayo waa 400 weliba ololaha uu ku jiro prescriptionka xisbiga uu ku jiro ayaa dadka lacagta bixiyo lacagtaasaa la ururiyaa taageerayaashaa lacag u ururiya isagu ma qaatee lacagtaasi xisaabta dowladda martaayo financial systemku dalka sida loo xisaabiyo ayaa loo xisaabiyaayo ilhaan cumar oo 2,000 waxaan anigu taagnaa lagu soo qoray joornaalada leeyahay lacagtii ololahee loo ururiyey 2,000 baa la garan waayay meelay martay 2,000 waa 2,000 oo dollar hadda haa lacagta 4 bilyan iyo waxay ahayd aan u malaynaya iyo
mid nin baa journaal kusoo qoray isla eebe ayaa yidhi 2 kun baa la garan layay say noqotay inagana imaka hadduu oodhad kugu helo 2 kun lagu oran maayo dee maxaad 2 kun ku cuntay maad lahayn in lagu oran maayo xitaa dadka shicibkeeda imaka aad u doodaysaa waxay oranayaan ruuxani dowlad ba maahan ninka 2 kun ku haysta taa oranayaan waxaan qabaa hadda fikrad buu xildhibaanku ka dhawaajiyay wuxuu yidhi dib u eegis baa lagu sameynayaa oo hadda dib u eegis bay u taalaa qodobkaasina waa qodobka keliya rajada soo celin kara waa qodobka ah haddii la kala qaado wasiirada si hay-aduhu ay u shaqeeyaan haddaan la rabin inay hay-adii shaqeyso qorshe maba jiro ma haysano xildhibaanadiina waa tan markuu xildhibaannimada xelo waa kan ka cabsanaya guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha markaa shacabkii soomaaliyeed cid u maqan oo meesha horta ma jiro maadaama ay haddana timid senatarka maraykanka maadaama fiida yaru bixinaya ay tahay $400 senatarka hadda annaga aan rabno inaanu soo dooranona 20,000 niman ka soo dhigay guddiga doorashada keenay guddiga ciddii maanta hadaba qaban lahayd ee ka hadli lahayd waa baarlamaanka hadda sii dhacaya baarlamaanka sii dhacayaana hadday madaxweynaha iyo ka cabsanayaan guddoomiyaha baarlamaanka de waxaan odhan lahaa hadda waqtigiinu uu dhammaaday maalmaha idiin dhiman qodobada noocaasa horta ka hortaga si dhallinyarta jiilka soo kacaya ay wax u helaan oo aad hayndaabkan siyaasadeed ee ganacsiga uga qaataan intaa horta ku mitida baan leh xildhibaanka waxaan leeyahay dib u eegistaasi yaan dib u eegis laga dhigina waa in compulsory oo si degdega qodobkani la kala qaadaa siyaasadda oo markaa lagu dhaqmi doona way fududaan doontaa maadaama hay-aduhu ayhadayba dib u eegis tahay waa wax aan macno lahayn waa in qodobkaasi la adkeeya maalmaha idiin dhiman shacabka soomaaliyeedna aad tustaan maalmaha idinku dambeeya haddaad qodobkaa bedeshaan ummadda soomaaliyeed waxbaad uga tagteen rajina waad uga tagteen wasiirku dowladda federaalku wasiimaanta galmudug sababtoo ah wuxuu hoos tagaa wasiirka waxay hoos tagaan wasiirka wasiirka maxay ahayd wasiirka arrimaha gudaha maya for example dee dowlad goboleedyadu adu wixii ninkii dee si kale u diidaa waa halkiisa ee sharciga diidaa laakiinse waxa weeye dowladda dhexe haddii la ilaalin waayo oo maamul goboleedyada iyo cid kasta ay ilaalin weydo dee sharcigii waa lagu kala tegayaa meeshaas oo cid ilaalin sida haddana haysata taasna waxa keentay waa qodobkaas unba baabiyey haddii qodobkaasi la helo waxaan u malaynayaa inuu hadda senatorkuna waa ogyi wax alla wax u qabsoomaya waad ogtahay inay aqalka sare in lagu tuntay oo laga dulguuray oo sharcigoodii iyo shaqadoodiiba in laga tegay taasina waxa weeye dee waa loo wada jeedaa cid wax ka qabatayna maxkamad salana ma hayno adigu waxaa maqan cadaaladdii haddaynaan hayn waayahay waxaan marka aan maqlo madaxweyne soo maray waddanka dib looma doorto ama saas uguma badna hadalku macnaha dadka soomaaliyeed waxaad moodaa inaysan dhaqanka noocaasahi inuusan xaggooda sax ka ahayn dhaqankan hadda soo baxay sida hadda ay madaxweyneyaal hore waxqabadkoodii loo soo arkay ayaa hadda dagaal siyaasadeed ku jira waxaa ka jira xasan sheekh baa jira oo shariif baa jira hase yeeshe waxa weeye wax sooma wax hadda uguba oo nagu soo kordhay weye qofku hadduu mansab ka tago tob ugu sarreeyo shacabkaa kuu yaqaan wixii aad soo qabatay activistkaagii laakiinse maaha inaad dhibaatada marka kaleoo jirta waxaan rabaa hadba qodob inaan ugudubno dhibaatada rasmigaan sheegaynaa oo waddankan haysata adinkuna adigoo xildhibaanaa wasiirada aqoon-yahanadii inaad dadka u bayaanisaan ay tahay waxaa ka mid a hadda musharaxiin baa soo istaagaysa nin madaxweynaha wuxuu sheegahayaa wuxuu doono wuxuu leeyahay saasaa dhacaysa saasaa dhacaysa saasa mid wuxuu leeyay intaasoo tiiraan rabaa maaragtay inaan ammaanta aan waddanka ka qabto waxay waqtigu dhammaana hal tiirasan waxoo ka qaban mid kale wuxuu leeyahay anigu maaragtay wax walbaan samaynayaa wax uu ka sameeyey haba yaraatay wax ka darama in laga daramahane wax kaloo soo kordhaya male haddana waxaad moodaa inay markaas ayagii ay leeyihiin weli opportunity ama waxay leeyihiin fursad baad leedihin isdhahaya marka
محلو لا يهي حسابتن لا حسابتمو قفكم ملحدا أو بارمان ندر لا حسابتمان أو أي رهدان ورشري انتان وقضابات شاكتي هل حبا أو أذكرون شاكتنا ملحن ومن أقلنتت سين كويري كرناد مسؤولين حل لباننا والله بدأ قالوا سين نو يراد وما سنت حسعاد هرتو وحاربا إنا كوشيغو dalku waa laba heer dowladeed waa dowlad federaal iyo dowlad xubnaha ka dowlad federaal wasiir falag le isaga haduu u dambeeyay galmudug baa doorashooyin ka dhacay baarlamaan baa la doortay madaxweynaha la doortay xukuumad waa nidaam bay martay dastuurkeena uu cadeynayaa 2012 heerarka dowladdu iskaashigooda isidoo la wada shaqeynayo dalku waa federation marka la yiraahdo macneedu ma dowlad gaar gaar ah isay tismahe waa dal dowlada dhexe iyo dowlada xubna ka aho dowlada dhexe ku tiirsan waa waxaan rabaa su'aashaadi inaan u soo noqdo madaxweynaha iyo maxaad weydiisay su'aashaha hadda waa ku fahmay barnaamijka anaga hadda horta dalka waxa asal u ah waa sharci weeyaan sida waxa lagu dhaqmo waa dastuurka dastuurkeena anaga hadda ma kala soocayo awoodaha madaxweynaha ee awoodda ra'iisul wasaaraha hadda markaan dastuurkan ka shaqeynaynay waxaan dhahnay barnaamijka madaxweynaha uu bulshada iyo baarlamaanka u jeediyo xukuumad fulinaysa waa inay timaadaa meesha fiiri ninka lala xisaabtamaa khaladka jiraan kuu sheegay oo dastuurkan hadda uu qabo madaxweynaha barnaamij sheegay baarlamaanku ka hor hadlayaa meediyo fariisanay caawa idaacaddii soomaali kabel bu imaana tv-ga wuxuu leeyahay dalka webiyadan malab ka dhigaa buu dhahayaa hadhowti xukuumaddiisa ama ra'iisul wasaaraha uu magacaabo wuxuu keensanayaa barnaamij ka duwan kii uu madaxweynaha ilaa waxa la rabo oo la doortay waa madaxweynaha waa oo raalli ahow i dhegayso aan ku dhameeyo hortaa kaa dhameeyo ikaadi ma haiga dhexgelin haiga dhexgelin xasan waxa la fulinaya waa barnaamijka madaxweynaha waa aada ii dhegaysa saaxiibo ninka la doortay oo la rabo in lagu dhaqaa ya xoog badan maxay tahay wariya prime minister waa la magacaabay prime ministerka waa la magacaabay adeer madaxweynaha awood badan isagaa la doorto baarlamaanku doortay wixii madaxweynuhu sheegay xukuumadda bedelay maxaa leh sabab bedelay madaxweynaha hadda maada imaada fahmin ba adiga waa imaada fahmin waxa weeye wixii baad iga dhexgelaysaa mugta war madaxweynaha barnaamijka uu sheego oo uu yiraahdo kaasaan qabanaa 1 2 3 4 uu yiraahdo ayaa la rabaa wasiir ra'iisul wasaaraha uu magacaabayo iyo wasiirada u dhisa inay xaqiijiyaan fuliyaan aad mii fahmta kaas madaxweynaha barnaamijkiisa waa maya rabin ma madaxweynaha marka waxaa la rabaa cidda anaa kuu sheegay hadduus rabin maba jiri karta madaxweynaha ummadbu wax ka gaday wax u sheegay waxaan rabaa marka hadii marka barnaamijkii madaxweynaha wax ka duwan ee xukuumaddii ka shaqayso ilaa xukuumadda marka la ansixinaya waad ogtahay waxaa la dhahaa xukuumadda iyo barnaamijkeeda la keenaya siyaasadda la rabo in la xaqiijiya waa siyaasaddii madaxweynaha ee uu ku soo galay loobinka waxaan rabaa marka baarlamaanka maxaa isaga la gudboon waxaa la gudboon baarlamaanka inuu ilaaliyo qodobadii la yidhi maxaa wax laga qabtay amniga maxaa laga qabtay maxaa dhaqaalaha laga qabtay maxaa arrimaha bulshada laga qabtay maxaa laga qabtay xiriirka federaalshiga iyo dowlad goboleedyada arrimahaasoo dhan marka la xaqiijinayo waxa weeye la xisaabtanka baarlamaanka iskale khaasatan waliba golaha shacabka iskale golaha shacabka marka hadii uu isagii gudiidi ku wax u qaabilsanaa ay guda waayaan waxaa la rabaa inay gudoonka ku taxqiijiyaan ilaa adiga shacabkaad wakiil ka tahay nuxurka iyo xuuxaarka xuuraanka waad ka warqabtaa aan ku dhameeyay marka madaxweynaha marka la doortay isagaa laga rabaa in barnaamijkiisa la dhaqangeliyo haddii laakiin barnaamijkiisa inta meel la iska dhigo tub kale la qaado iyo wax aan jirin waxaan rabaa in waddada lagu soo doo in lagu ma la qaadi karo walaak way dhacdaa madaxweynaha marka uu ra'iisul wasaaraha magacaabo hadda madaxweynaha ra'iisul wasaaraha dhabarka kuma dhageeyay wuxuu leeyahay xukuumad ku shaqaysa barnaamijkeegan waxyaabihii aan baarlamaan ka sheegay waa loo deynayaa marka madaxweynaha raalla waa loo deynaya qodax ii kaadi waa loo deynayaa isagaa la rabaa inuu taxqiijiyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa golihiisa wasiirada kaasaa la rabaa marka inuu madaxweynaha isagan isha ku hayo madaxweynaha isagaa mas-uul ka ah ilaa golaha xukuumadda madaxweynaha u sareeya fiiri dalku xukuumaddu ma aha wax gaara maaha madaxweynaha xukuumaddu wax u yahay golaha xukuumadda madaxweynuhu wax u yahay waad leysaan waxaan leeyahay waxaad leedahay madaxweynuhu wixii uu ahaa xukuumadda leexinaysa camalad ka dhigaysa adaa u fahmi maana kaba dhigin aniga madaxweynaha siyaasadda madaxweynaha ku shaqaynaysa xukuumadda siyaasadda madaxweynuhu uu rabo
ayaan intaan soo aragnay intii madaxweynuhu wadanka soo maray siyaasadda madaxweynuhu raba unbay xukuumadda ku shaqaynaysa saasaan u malaynaa ma haya haya qodax haya bal si aan qodax siiyo kalmad yar aan ku daro aan siiyo kalmad yar aan ku daro way nagaayeen way may in yari kaadi maxamedow ii kaadi professor waa ku siinayaa ha hadalka cismaan waxna waan ka fahmay laakiin meelaha dee aan anigu doonayo bal inaan clarification ku yar sameeyo sidaan wax u arko ayaan ku yara noqonayaa arrinta dee madaxweynaha iyada iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadiisa horta baarlamaanku cidday doontaa doortama madaxweynaha inaga dee baarlamaanka wax doortaa cismaanow haddaynu dooranaana inagu in dalka u dooranaana waa madaxweynaha ra'iisul wasaaraha isagaa magacaaba golaha shacabka ansixiya isaga iyo dee xukuumadiisa boqolkiiba boqol ama boqolkiiba laba boqol xitaa waa la odhan karaa ra'iisul wasaaruhu wuxuu ku shaqeeyaa siyaasadda madaxweynaha waxaa marka contractska soomaaliya laga hadlayo dal kale kama hadlayno dalkeena markaan ka hadlayno contractskeena wuxuu madaxweynuhu waa ra'iisul wasaaruhu wuxuu ku shaqeeyaa boqolkiiba boqol ama boqolkiiba laba boqol doonista madaxweynuhu ku shaqeeya matalan ra'iisul wasaarihii hore soomaaliya ee berigi dhowto baarlamaan ku saareen saddex sanadood iyo barbay farmaajo waxay qaldayaan iyo waxay saxayaanba si isku duubni u shaqaynaya oo marka dee dhinac ka egto dee ammaana wixii ka qaldamayna dee waad sheegi kartaa laakiin marka dhinac ka egto dee inay isfahmeen inay isku duubnaayeen ayaa lama odhan karo qayre imaka dad badan oo imaka waxaan arkay markaanu meelaha ku shakaysanayno yidhaahda halkanu maxay gaasku ku dhuujiyey maxay buu ku dhuujiyey dadana anugu dee ma smaag taagay waxaan ku dhahdaa farmaato miyaanu baanada la haysan ninkan xilka hay-ad ka baqanaysa soo ma war wixii qaldamay ee dowladda ka qaldamay wixii saxmayna qayra mu wada saxinaya madaxweynaha iyo weliba ammaanta kuwad madaxweynaha kuleh khudbada hore jeediyeen aanu iyadooda horna waan saashay wixii u saxmanay madaxweynaha leh oo qayrta saxay xataa ammaanteeda kuwad madaxweynaha leh wixii qaldamayna imakadaa u fadhiya isagaa leh isagaa leh madaxweynaha leh ha waayo ra'iisul wasaaruhu mar walba doonistiisu ku shaqaynayay oo waxaan ognahay dee ra'iisul wasaaruhu hadduu dariiqa madaxweynuhu jeexaan waxaanu doonayn ku tallaabsado dee in markaba ay sidii siyaasadda loogu yaqaanay soomaaliya inayse sulmi lahaayeen deetana baarlamaanku inta soo yaco golaha shacabku dee waa la yaqaanaay ay kalafuushan yiin bay dilaan iyagu kalaga xowray dhegaysa hadda de waxaana ku caddaynaysa berigii dhowta xukuumaddii la riday ee qayre dee golaha shacabku lamanay xisaabtamin eedayn ay wadeenna muddona maanaan arkeen aroor inta lasoo toosay unbaa la yidhi ra'iisul wasaarihii madaxa dhulka loogu dhuftay xataa iyaga qaar ka mid ah markaan lasoo hadallay lahaa ma garanayna waxaanu ku ridnay ajendaba kuma jirin waxay kuu caddaynaysaa dee baarlamaanku inuu dadkan shicibkae suuqa jooga yahay oo meesha ka xamaasho oo ay sidaa shicibkaanu xitaa kolkol usoo cabaynaa inta xukumaddan horta mada halkii laga xisaabtami lahaa ayaanu ka masxaro dheeraanaa dadka shicibkaa qofka iyarisu qofka baarlamaankaana waxa looga baahan yahay eekata qofka baarlamaanka xilkan wada uhayna waxa looga baahan yahay inuu mar walba siiriya saxaabo xukuumaddu markay wax saxdo xataa laguma ammaanayo waxay gudatay waajib ay dadka lagu lahaa ayay gudatay hadday cidi ammaanaysana waxa loo baahan yahay inay dadka shicibka ah iyo cidday wax u qabatay ammaanaan looma baahno qofka baarlamaanka inta meel soo taagay inuu xukumadda ammaano dhaliil aanay lahaynna sidoo kale dee inaad ujeediso adiga mar walba waxaaga baahayay markaad xildhibaan tahay kaalin dhexdhexaadnimo oo xisaabtana oo aad xukuumadda kula ood xukuumadda kula xisaabtaa looga baahan yahay waxaan anigu kusoo gabagabaynaya mawduuc caamikaan ka hadlayo haddii soomaaliya lays idhaahdo hay-adaheeda dastuuriga ah kala qaadqaado ee dacitaara hay-adda ugu liidata ee ugu shaqada xumay ee fashilantay waa baarlamaanka waxay dood ahayd madaxweynuhu muxuu wixii dhan uqaa maaha madaxweynuhu inuu xub yahay madaxweynuhu horta waa shaqsigiisi wax la qabaa senatarka dalka u sarreeyey haddii waddanka eeda ku dhacdo oo qalad ku dhaca cidda qaladka wadaa mar walba madaxweyne farmaasha haysataa marka la guulaysana waa inu soo qaato maaha in la yidhahdo markii guuli jirtana ra'iisul wasaaraha wax ku leh baarlamaanka wax ku leh heblee wax ku leh markii dhali jirtay lyaa farmaashaa waddankaa saas u galay horta guul iyo guuldarraba dalku madaxweynu leeyahay waa ka wadaa madaxweynaha ka wadaa madaxweyne magaciisa wadaa madaxweynaha soomaaliya ka hadlayna maxaa keenay marka inay arrintu saa u fudaato gacanta u gasho waxaa keenay wixii aawadho ka hadlayna oo ahaa waxaa meeshaan meel loo soo arooray noqota xildhibaanada adduunku lacagta uu bixiyaya uma timaado waxay u timaadaa madaxweynaha ceelkii laga cabayo wadaanta deynta laga bixin lahaa madaxweynaha dul fadhiya madaxweynuhu ceelka hadduu daboosho
xoolo waa gartaan soomaa inay arooraan oo ay wax shuban raasadaan barwaaka halkaa la yimaado madaantan la rabo 80-ka kula lagu soo baxay lagu bixiyo madaxweynaha haya madaxweynuhu wuxuu leeyahay haya caawa intaa sameeyo intaa kala rogo intaa kala rogo sida xisaabtu ku sheegayo ajandiyo ayse ku jirin waa ogeeda guddoomiyaha baarlamaanku markuu gurigiisi tago wuxuu akhriyay ra-iisul wasaaraha loo ceyriyay ma aha inuu labadan kala jecel yahay waxa waaye wadaantii qoyan ma fahmta waxa keena waxa wey hadda mar kale wadaan qoyan lagu yimi waxa kaloo meesha jira oo xaqiiqa aan ku dhacsana senatarka suuq wax lagu kala gata wey tartanka hadda la raadinayo nin kasta oo suuqa tag oo xildhibaan raadinayo wuxuu wax ku raadinaya afartan sano wixii caruurta laga biili lahaa ama uu dadku caburin lahaa ama uu jufada isaga kale uu shaqo ku geyn lahaa ama caruurahan oo adeerka wax kuyla wax kale oo wadan lama jirto waxa laga dhaa hadda tusaale wax ku siinaa hadda professor waa professor kadiinta wuxuu yidhi miir dad badan waxa iska qaldan waxa maamul goboleed yahay iyo wax dal waxa laga hadlayaa maseerka ummadda soomaalida waa dadka wuxuu yidhi ninkaan galmudugu wasiir u yahay galmudugu waxa uu haystaa inuu dal kale tahay maamul goboleedka iyo dowladdu waa isku dhex jiraan waa tuul isku dhex jira waxaana madaxa u ah dowladda soomaaliya qaranimada soomaaliya marka laga hadlayo maamul goboleed intaa dhigana sama waqtiga waxaan leeyahay marka wadaanta madaxweynaha mar walba haya laba deeqan labada kelmo waxa weeye horta masayrkii ummaddu wuxuu ku dhacay ceel buu ku dhacay waa ujeedaa xildhibaanadii qaranka ee ilaalin lahaa ummadda soomaaliyeed ee shacabkooda u nixi lahaa ee xataa xilka haddii laga eryayo maalinta dambe waxay xilka looga qaaday ku heli lahaa dhibco hadday ka aamusaan iyagoo god ummadda lagu ridayo horta dembigii iyaga qaatay wax rajo oo meeshaale ma jiro xildhibaanada hadda soo socda hadday kuwii hore oo kala noqdaan dee wax weeye wadankii wuxuu ku dhacay meel cidla marka waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed maadaama ay xildhibaanadii caawa aan ishor fadhino oo guddoomiyihii guddigana ishor fadhino u qodobada xitaa wax naga qanciyuu yihi hadda waxbaa ku jira halkaa qodob mooye waxaa la rabaa senatarkuna aad buu uga hadlay ceebtoodana inuu xoogaa qariyo xaq buu lahaa uu soo bandhigay aniga waxaan rabaa maanta in ummadda soomaaliyeed la badbaadiyo oo qofka iman doonana laga fakero siinaya oo waqti ka haray aad baan idinkaga codsanayaa inaadnaan igu dheerayn 10,000 iyo 20,000 ee uu aqoonyahanku ku celceliyay yay tahay dalka inuu ka badbaadiyo maanta aqoonyahan soomaaliyeed oo aan lacag haysan iyo sanadta iyo macnaha oon 20 ama 10 ama aan 10 heli karin ayaa maanta banaanka taagan oo marka ma ka badbaadin kartaan labadiinna aqal ayaan idin weydiinayay ma laga badbaadin karaa kula tahay in la yidhaahdo war $10,000 nin xildhibaan dadka wadadaha ka xiriira ma la dhihi karaa maaliyadeed ee dalka ka jirta maanta inta dowladda federaalka lacag shubto dee golayaal ma soo saari karto khidmadan waa khidmadii loogu adeegayay dadka weya amniga lagala shaqaynaya waxaa laga shaqaynayaa oo howlaa jiro waa lagu khasban yahay in qofka uu serviceka la qabanaya lagu bixiya mana la badbaadin karayo waa loo baahan qofka mudana soo dooranayaan waa ku qasbay inuu bixiyo masaxaba marka in 10,000 la qaado halkaan aad maayo maamul dowladaha gobollada maamul dowladeedka iyo dowladda federaalka madaxweynu u horeeya waxaa laga rabaa dalka in lagu daro kahortagiisa laaluusha laga hortago waa rabaan labaatankan kun 10 sheegaysid wax weyn maan nin 900 inta kusii taag 10 iska bixinaya sababtu wax ka weyn usocdaa laakiin waxaa ka horeysa waa in sida imtixaanaadmaadsan tahay aye senator sheekada ugu weyne taa 20,000 imanka macnaha dadku waxay arkayan xitaa adduunka wina daawanaya adduunkii kale xitaa nala yaaba adduunkiina gargaar baynu weydiisanayna aqalka sare ee soomaaliya senatkana xildhibaanka tegaya fiiga hore u bixinaya waxa la 20,000 laga rabaa baalay macnaha waxay caddaynaysaa in ay siyaasadda soomaaliya ganacsatahay bay caddaynaysaa wanaagna kama rabi kartid oo kama rajayn kartid dee ninka kursiga lacag ku yimi kama rajayn kartide sida cismaan qaba anigu ma qabay aad baan uga duwanahayo haddii xitaa dowladdu ay macno kale u weyday inay xildhibaan nadiifa ku hesho oo lagu soo saaro oo lacag kuma xidhan taasi qofkii wanaagsanaa soomaaliga meel dambu iska taagay yaa yidhi dadka inta lacagta haysta wanaagsan maaha sidaa xataa in dadka la yidhaahdo si aad dad wanaagsan u heshaan oy dowladdu ku wacyigeliso madaxda dalka ku sareysa ay ku wacyigeliso war si aa xildhibaano wanaagsan u heshaan mid laaluush idin siiya iyo mid jeebka lacag uga buuxdo iyo mid 20,000 fiiga laga qaadaa idin damqan maaye ee idinku qaadhaan bixiya oo sida adduunka aynu daawanay
hal dollar ama half dollar ama kun ka cas shilinka Soomaaliga ururiyo oo lacagta commissionka iyo laydin ku shaqeynayo iska bixiya qofka hadda cadima laga dareemayo wa ma satahay ay doobi horta waxa uu sheegayaa dastuurkaasi horta ay waxay hadda dastuurkani waa qabyo waana ayaan dhexdi ugu weynay waxa inta jirta lagu mashqayo midda labaad waa dhufays qofka xaqiiqay ayaa dastuurka soo qaata ma lagu shaqeeyo oo ayaa dhexda la haysta taas waa tan marka hadda aad oo option ka weydiinaysay ee mar hadda ii taabo tuu ahaa option hadda ee 12 iyo 20 ku waa ceebtii ugu xumay ee hadda lagu dhacday hadaan laga bixin madaxdu ma soo saarin madaxda dalka soo saar isku may tigin waa ilhaano waxay ku tahay ummada Soomaaliyeed waa qodobkaasi in la burburiyo oo laga saaro hadii meel laga qabto leh macnaha ummada Soomaaliyeed wuxuu hadalku sheego ya barinta sidee tahay ugu dhaqmi kara kaabu ahaa marka xildhibaan Cusmaan Xaaji Cali oo ah oo kamid gudiga dib u eegista dastuurka ee labada aqal ayaa maaragtay ila fadhiya oo asaguna ka qayb qaadanayay Axmed Shire Maxamed Falagle wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Galmudug waxa kale oo dhinaca fadhiya senator Mustafa Qodax ayaa loo yaqaana iyo professor maxamed axmed maxamuud daawadayaal runtii barnaamijkani yaa mudan mar walba waxaan ugu talageli doonaa inta doorashadu socoto inaynu dadka ku baraarujino oo aan dhahno war madax ilkasa oo alla ka baqaysa oo wanaagsan ha la doorto xildhibaanka la dooranayana ha noqdo mid ka soo go'a quluubta haddii lagu doortana ama corruption ama dhibaato ku soo baxdaa rabtee dalkaaga iyo dadkaaga u danqo oo sharciga iyo macnaha lagu heshiiyey qaado kaaba barnaamij ka koobnaan doonaan waana wadi doonaa insha allahu tacaala tan iyo kuna tidambaano sidoo kale u mahadcelinaya cabdiraxiin xuseen xasan cayla oo farsamee qaanka caawa telefishinka somali cable iyo cabdiraxmaan iyo faarax uk iyo ismaaciil all right iyo telefishinka somali cable studiosa magaalada london bashiir bocor iyo shariifka tan iyo kuna tidamba sidaa iyo nabadgelyo.